madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa 17 Sebtembar 2020 ra'iisul wasaare u magacaabay mudane Maxamed Xuseen Roble ayaana bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo 54 cisho ka hor ay baarlamaanku kalsoonidii kala laabteen. Haddaba maxaanu ka naqaanaa ra'iisul wasaaraha cusub? Ra'iisul wasaaraha cusub mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. taariikhdu markay ahayd bishii tobnaad ee sanadkii 1963. ra'iisul wasaare Roble waa injineer ku takhasusay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka, isaga oo waxbarashada masterka ee uu ku takhasusayna ka qaatay macadka Royal Technology ee dalka Sweden sanadkii 2000. waa aabe xaasla oo dhalay 5 caruur ah. ra'iisul wasaare Roble wuxuu sanadkii 1990 ka tirsanaa ardaydii baratay culuumta injineernimada maadiga ah ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii dhacay ee dalka ayaa ka hor istaagay inuu dhammaystiro kulliyadda injineernimada ee jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee uu dhiganayay. wasiirka koobaad ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka shaqaynayay 14 sano ee lasoo dhaafay horumarinta dalka, gaar ahaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta maalgashiga, ganacsiga iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. wuxuu muddo dhan 14 sano kasoo shaqeeyay hay-adaha qaramada midoobay, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO oo uu madax ka ahaa. wuxuu dhaqan geliyay qorshe howleed ay ku baxaysay 200 milyan oo dollar. mashaariicdaas oo ay iska kaashanayeen dowladda Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin midowda Yurub, dowladaha Sweden, Norway, Switzerland iyo Jarmalka. si dhow ayuu ula soo shaqeeyay maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. muddadii uu ka shaqeynayay qaramada midoobay wuxuu maamulay mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, laguna xoojinayo isku xirnaanta bulshada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha golayaasha deegaanka, horumarinta iyo dib u heshiisiinta, horumarinta iyo dib u habeynta howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya. kasagoo marxaladaha siyaasadeed ee dalku ku jiro, waa shakhsi aaminsan in xilkan uu fursad u siin doono inuu si dhow ula shaqeeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. magacaabista Roble ayaa ku soo aadaysay xilli maanta ay heshiis ka kooban ilaa 15 qodob kuwa saxiixdeen villa Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. waxaana dad badan filawa ku noqotay in si degdeg ah loogu dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub saacado uun kadib heshiiska ay gaareen madaxdu, iyadoo horey ay maamulada qaar culays ugu saari jireen madaxweyne Farmaajo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, kaas oo dhaqan geliya heshiisyada doorasho ee ay la gelayaan dowladda dhexe. waxaa la isweydiinayaa muddada kooban ee ka harsan xilhaynta dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa ra'iisul wasaaraha cusub uu qaban karo, taas oo ay u dheer tahay caqabado badan oo ku horgudban. waxaa kaloo dadka qaar ay isweydiinayaan saameynta siyaasadeed ee uu yeelan karo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble, maadaama madaxweyne Farmaajo uu saameyn siyaasadeed ku yeeshay muddo 6 bilood ah oo uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka sanadkii 2011, taasoo loo arko inay fursad u siisay inuu noqdo madaxweynaha dalka 6 sano kadib. isku haynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ayaa ah qodob kale oo ku horgudban ra'iisul wasaaraha cusub. dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada saacado uun ka hor magacaabistiisa ayaa fulinteeda looga fadhiyaa ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu soo magacaabi doono. madaxweyne Farmaajo ayaana faray ra'iisul wasaaraha cusub inuu si degdeg ah u soo dhiso golo xukuumad oo si hufan u gudata waajibaadka qaran. haddaba daawada adiguna aragtidaada nala wadaag.